وزارت الجناسية هي ورشدها من قبلات كبطنن أيام ما أنت ده فرتي شت الجناسية عصرية أقصد ففانت وركا وريها يجا عصمت ده بطنن إجراوي عبد الفتاح عبد الله فرح أي كفلونية شت الجناسية وحامد عصرية أيام ما أنت سرسمية لوجودة فري خالك شركة وزارت الجناسية هي ورشدها بونتلان وحنا كقب قلي وسيرك الجناسية وسيرك حجينك وزارت المالية ده gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka ee dowraha guud iyo qaybaha kala duwan ee ganacsatada Puntland shatigan ganacsi ayaa ah mid dhowraya xuquuqda ganacsadaha sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland Cabdi Samad Maxamuud Maxamed ee wasaaraddu waxay bixin jiray shatiga ganacsiga Puntland shatigaas oo runtii ahaa shati aan hormarsanayn oo casri ahayn ee wasaaraddu waxay shatigaas muddo intay soo bixinaysay ku mashquulsanayd sidii loo bedeli lahaa loona heli lahaa sharci shati ee looga guuray shatigii hore runtii wasaaraddu waxay hormarisay shatigii iyadoo laga guuray habkii hore loona guuray hab casri ah oo database wasiirku xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Jibriil Aateeye oo kamid ahaa ka soo qaybgalayaasha munaasabadan lagu daahfuray shatiga ganacsi ayaa ka warramay muhiimadda uu Puntland u leeyahay aan waxyaalo badan oo aan hore u jirin baa ku imanaya oo ganacsiga lefteeda kaaban yani magaca waa gaar waa arsin adduunka magac shirkad leedahay shirkad kale laba karto aan waxa kale oo ah wada lahaanshaha kambanigana ma shirkadan ma qof baale ma laba qof baale ma saddex qof baale heshiis la soo galay oo kale in meeshii ay ku timaado aan waxay kale idin sahlaysaa dadkii banaanka ku lahaa muxuu ahaa aan ganacsiga ama accountyada ku lahaa inu waxtarka keento jaamac goobe hanti dhowraha guud ee Puntland waxa uu sheegay in shatigan uu yahay mid meesha ka saaraya warqadihii been abuurka ahaa ee qaar ka mid ah ganacsatadu ay horey u sameysan jireen shatiyada waxaan aragnay shirkad xoolo dhoofisay oo shati ganacsi lahayd wasiir buuxa xoolaha ugu badnaa ka dhoofashay tanji ee dhoofisay shirkadaas shati ganacsi lama leh mu xagaagsan baa importigii ugu badnaa shirkadii dhoofisay inay lahayn shati maxaa la yiraahdaa wax ku dhoofisay waa waxyaalaha qaladaadka walina ka rabo kulligood inay wax ka qabano marka mid aan u dalay wax weyn wasaaradda ganacsiga ama wasaaradda maaliyadda mushaakil ka jira iyo horumarka loo baahan yahay iyo talaabooyinka loo baahan yahay qaadistooda keligood ma samayn karaan waxa la ka rabaa inagoo dhabay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland Cabdulle Xirsi Cabdulle Indaguran oo munaasabadda lagu daafuray shatigan cusub ee ganacsiga ayaa ka warbixiyay sababaha ka dambeeyay inay sameeyaan shatigan sidoo kalena waxa uu sheegay inuu yahay shatigan ganacsi mid ku cusub geeska Afrika price waa intii hore oo la bixin jiray shatiga qofku waa loo bedelayaa maahan in la leeyahay kii horan hayso kana qaado shatigii hore waa laga guuray bilkuliyan waxaad qaadanaysaa shatiga casriga waxa lacagta laga qaado ku qoran in loogadaada la ilaaliyo waana fiigaagii hore ku jirtaa haddii halwa kismaayo ay qoran tahay oo ay registered kugu tahay garowe oo magacii iyo daatadii iyo fulaankii kugu jirto wasaaradda ganacsiga baa waxaad ku leedahay inay ku ilaaliso magacaaga culturekeena ah sharciga inaan raacno iyo kotorbaanka inaan kotorbaanka u dhigno dhagan ugu leeyahay waa wax jira taas yani waxa ka fiican waayo wiilka shatiyadan hadda bedelna waxa ka mid ah qaladaadka dhacayay inuu suurto gelin karo inuu yiraahdo adeer waraaqna hay goyn $100 aan ku sii meesha $220 uu ku qaadan lahaa sharci shati xalaal ah oo hal sano ah inuu warbur $100 aan ku siiyo shatigan qaado karbadna haysiinin $100 qaado orad gata dhinaca kale ganacsada ka soo qayb gashay daafurka shatigan cusub ee ganacsi ayaa soo dhaweeyay waxaan ay sheegeen in uu ganacsatada guud ahaan u leeyahay faa'iido soo dhaweeyay fikirku waa fikir munaasaba waana ku boorinayaa in maaragtay aynu boqolkiiba boqol qaadano ama arrimaha maxaa canshuurta iyo inaan wax bixinna iyo waxaan wasiirka usoo jeedin lahaa shirkan ka weyn oo aan dagaalkayga la soo diyaar garowno la isjiijiido marka ugu dambeysana la isku afgaranayo idinku sameeya waxyaabaha aan sida goonida u dareensanay waxa weeye runtii canshuurta in la bixiyo sharafteeda ku jirta security-ga ayaa ku jira horumarka ayaa ku jira waa neb ahaa inuu askari ii yimaado xaqiiqatan
وهي لعقت وحنا جعلها لنا عم بهيو مرك بعشا على هذا هو إنه وزارة الدولة يعني كيف فكرت وحوي وزارة جناسي من وكتش ليس ما دام جناس تدي هذا هوس معناه إلا هلاه سيستم القفك الرئي بالكوي أي مرك لو يما هذا أما كارب مرك رادي هكما قال إنه بعشر عبد الفتاح عبد الله كارسنتي في جروب